tartankii horyaalada feerka ee dalkan Itoobiya oo maalmihii u dambeeyay uu ka socday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa lagu soo gabagabeeyay xarunta commissionka sportiga ee magaalada Jigjiga waxana maanta labadii nisba ama labadii gelinba la wada ciyaaray wareegyadii ugu dambeeyay waxana ciyaarahan ka soo qayb galay masuuliyiin heer deegaan heer gobol iyo heer magaalo isugu jira iyo bulshada far badan oo soo daawasho tagay tartankan horyaalada feerka waxana tartankan feerka waxa isugu jireen noocyo kala duwan sida 52 kilogram 56 kilogram ciyaarahan oo ahaa kuugu horeysay ee ka dhaca deegaanka Soomaalida ayaa waxa aad u xiseenayay bulshadii daawanaysay waxana 52 kilogram ku guuleystay Maxamed Yuusuf oo ciyaaraya deegaanka Soomaalida kana socday commissionka asluubta ee deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxana ku guuleystay bilad dahab ah dhamaan marka la isku soo duubo ciyaarahan feerka waxa kaalmaha ugu horeysa galay magaalada Addis Ababa police federaalka iyo ciidanka asluubta waxana kala galeen kaalinta koobaad talabaad iyo saddexaad waxana fagaarihii tartankan uu ka dhacay halka lagu bixiyay bilado isugu jira dahab qalin amar waxana dhamaan biladahaas bixinay masuuliyiin kala duwan oo kamid yahay komishineerka commissionka asluubta deegaanka Soomaalida mudane Jamaal Ismaan qorane wasiirka howlaha guud ee horumarinta magaalooyinka mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed hoggaanka nabadgelyada ee magaalada Jigjiga mudane Cabdifataax Mataan Siciid Haaji iyo kusisimaha commissionka sportiga deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ahna agaasinka tababarada iyo tacliinta mudane Cabdicasiis Ismaan Nur waxana ciyaartoydii kala duwanayd ee kaalmaha koobaad talabaad iyo saddexaad gashay halka waxay ku gudoonsiiyeen abaalmarino kala duwan intaa kadib ayaa waxaa noo suurta gashay inaan wareysi la yeelano komishineerka commissionka asluubta mudane Jamaal Ismaan qorane iyo Maxamed Yuusuf oo isagu ahaa ininka ku guuleystay bilada dahabka ah kana socda kooxda commissionka asluubta darankay aad buu wanaagsan yahay maadaama mataqaanaan ahay shakhsi sportiga qiimeeyo kadibna aan ka soo qayb galay Soomaalnimada mataqaanaa iyo darankayga iyo kooxda mataqaanaa xafiiska dowladda ee kumishka asluubta oo shakhsi ka mid ah ciyaaraya kuna guuleystay mataqaanaa finalka runtii darankayga aad iyo aad u faraxsanahay maxaa yeelay maadaama oo dadweynaha reedjiga iyo mas-uuliyiintaydii baa ka soo qayb galeen waxaan garanaysaa aan aad ugu dadaalay sidii aan ku badin lahaa moraalkooga aan kor ugu qaadi lahaa waa kuwan iyaguna qaar ka mid a bulshada daawanaysay ciyaarahan oo dareenkooda ama aragtidooda cabiraya waxaan leeyahay macnaha aad baan horta ugu faraxnay bulshadana waxaan leeyahay hambalyo waxaan kale u soo jeedinayaa marta dhalinyarada maadaama wax dhalinyarada ku ciyaarayso magaceenu ay tiradooda kooban tahay macnaha inay kaga daydaan ismaamullada kale waxaan leeyahay guul aad u weyn weeye baan leeyahay ugu dambeyntii tartanka horyaalada feerka ee ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa waxaa ku soo dhamaaday si nabadgelyo leh islamarkaan dhammaan deegaanada kala duwan ciyaartoydii ka kala yimid ay ka qayb qaadanaysay tartanka feerka ay halkaas u gacan qaadeen iskuna macsalaameeyeen.